بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وناكسن طاوضياش قيمها اي قدرين تمدن لهو ميل والبقوات جوكتان ومركة لأي برنامج كي عودك جالية دا كندا او اذن كاقا ايمانيا استوديا هيقا مقالة دا تورنتو اي تلبيشن كا قرنكا صوماليا وحانا برنامج كا هالكن اذن كاقا سوق بنايا انيقو ام حدين جامعة برنامج كينا عودك جالية دا كندا تضباط كان وحا اينو كسو قادن اينا قيبتي لبات اي بندق بوغات كي شركة دا اسكونسام ay ku qabatay magaalada Toronto oo ay ugu dabaaldegaysay 20 guuradii ka soo wareegtay shirkadaasi oo daabacday in ka badan 200 oo buug hadaba daawadayaal qaybta labaad ee barnaamijkeenii bandhig buugaadkii shirkada Sconsam ee lagu qabtay magaalada Toronto daawasho waan wa mahsantihiin madama liskiimid imoralkeen iyo Somali Sconsam farxad la qaybsado anigu dadkii competition-ka kula jiray 20 sano ka hor oo publisher-iska ahaa waan ka tirsanaa shirkad yar oo FTM publisher-iska ka socday hawadu naga saaray ma sha Allah asagaa meesha soo haray laakiin 20 ka sano saaxiib aan ahayn markasta aan arko 20 ka sano markasta aan arko runtii meel badan isku aragnay halkaan aan ahayn wuxuu igu yeeri jiray waniba shirkadii soo noolaya oo publishing-kiina aawayr maxay ku dhacay markasta 20 ka sano marka runtii ee competition ugu weyn oo jirne ee tol iyo heel iyo garab nin rabay buu aha marka aad baan ku faraxsanahay inaan xafladan ka soo qayb galo shaqo weyn oo weyn oo weyn oo Soomaalidu u qabtay waan waxaan leenahay mintinimadiisi hadda 200 oo buug 300 oo buug inuu asagoo noo soo daabacay noo hayo kuwaygan asaga hadda wakiil naga ah oo meelaha si gaarsiiyo hadan koobi ba asagaan weydiyo koobi ma haysan buugtayda qaar ka mid ah taas waa mid marka tirineysay magacyada haweenka iyo tirada badan in geel ay ugu soo dhacay nin oo waliba aan Soomaali ahayn oo cadaana baa wuxuu yiri waxa la sheegay in dadkan oo Indianiska dadkan loogu yimid inay barafka u yaqaanaan 64 magac oo baraf inay keen karaan markuu wuxuu yiri Soomaalidu 64 magac bay geel u taqaanaan markaas uu tiriyay online ka dad gashan 64 names for camels waa arki kartaa markaas uu 64 magac oo geel hal iyo nirig iyo qurbac iyo baarqab iyo kareeb iyo maxaalada horween iyo maxaa koran iyo macnaha literally 60 magac buutiri oo geel oo afsoomaali ku qoran anaa bal yaabay dad internetka gashaan waa arki doontaan marka afku aad buu hodan u yahay dad waqtiga iyo galataan maadaama waqti fiican baa sanad tiri waxaan roob inaan ka hadlo laba research oo aan ka dhigaysay nimo Soomaali aqoonyahan oo professor isa oo wax bartay mid waa dr maxamed daahir afrax waa taqaanan in badan oo kamid waa taqaanan mambasan warkaan ka maqlay mambasa 2009 midka wark ninka kale aan ka maqlay waa nin professor oo University of Calgary PhD ka qaatay oo la dhaho Dr. Awil Cali Haashi asna wuxuu leeyahay dictionary la yiraahdo aasaasi oo qof kasta Soomaali gurigiisa uu yaala dictionary essential kale qof kasta uu arkaa dhal karta halkaan uu yaala Awil PhD waa haddii uu ka qor luqadda Soomaaliga marka warkaan soo wado labaas nin baan ka soo xigtay iyo research yar aan soo sameeyay maalmahan intan marka Maxamed ii sheegay in halkaan ugu casuumay nimankaas waxay ku doodayaan waana tan keenti xogaan aan ka xumaaday dadku inuu yar yahay in luqadda Soomaaliga oo ah arinta Maxamed iyo Sconsam ay 20 years ka shaqeynayeen inay luqad endangered ay tahay ama dabar go ya ninkan PhD ku qoray wuxuu ku jiraa dad Google galay Cawil Haashi Calgary ku qaatay ya waa taqaan Cawil waa taqaan wuxuu yiri luqadda Soomaaliga waxay qarku u saarantay inay dabar goodo ha inay dabar goodo Maxamed waa la soo xirirsay aanu deeyaan kala soo xirirsay qasim nawa kala soo xirirsiye asagoo research gaas daba socda buugtoodan iyo waxa ku saabsan daba socda marka Israel 17 milyan oo Soomaali ama 8 milyan baa Soomaali ku hadashay sidee u dabar goyi kartaa luqadan u dabar goyi kartaa waa markii hore waa jaabaysaa waa qareebsanaysaa laakiin markii aniga iga sheekay I become depressed wallahi aad u naxay macna intee dibtay aad uga naxay macna markuu ii sharxay san luqadeena khatar ay ugu jirto marka hal Maxamed inuu kaligiis la rafanayo oo markuu xataa soo dadaalo keenana aan la ogeyn is ma xogaa waa arin la xawle iyo xanuun leh dooda markaa Maxamed Daahir Afraxan oo 2009 noo sheegay mar uu sharax kala qayb galay cawilaha dowlad PhD ku soo saaray waxa weeye UNESCO waa taqaan hay'adda UNESCO ba 2003 waxay bixisay khabar adduunka kala yimid markuu waxa la yiri maxaa lagu gartaa luqadda inay caafimaad qabto ama jirintahay ya luqad ee nooshahay ama caafimaad qabta ama khatar ku jirta ama in danger tahay maxaa lagu gartaa marka waxay dejiyeen criteria ya sababo hadii luqad sifaalaha ifaalaha ay ka muuqato
لغدا خطر بيكو جرتا اما حواسل عسنت هاي اما واليدتا اما وال سوهايا اما وا دبر قودي اما وا دبر قوي ربتا سومااليد ماركا لخدي سفاد ان كحسوستو نود كان سو ديار سي خليبان برو او سو تيغلا كان ان كحسوسا اني شيغايا لخ ماركا سبابا لا شيغاي لخ سبابود وا دي لغدا لو اركو لغدا اما لو فير يعني عافما قبطه فيا قبطه اما اني ليدت لو قرت سانك لخ با لا سبي وخا غوريا lixdiina Soomaalida lixdiina luqadeena Soomaalida lixdii waa haystaan walbana si weyn oo khatar ah oo macnaheedu in danger ku dhow ay ku haystaan mid ka mid ah waxa weeye luqadda ma la soo gudbinayo horta jiilka hore jiilka kale ma u gudbinaya hadii taas meesha ka baxdo oo jiilkii hore iyo jiilkii kale u dhiibahayn luqadda khatar weyn oo weyn waa tan ugu dar waa dilaa sababta kuwa weyn inta intan ku kalmo way qana Soomaa hada kulli kanada aan deganahay kulli aan caruur aan leenahay kulligan arurteen af Soomaaliga waa ku fashilnay inaan u gudbino ana kamida ee ciil Soomaaliyangi ya hakan waa ku dadaala af Soomaaliga aanay igama dhumin ya laakiin marka aan inaan war micaalo isku sheegno ingiriis aan ku hadalno ana I'm sure everybody has the same so sax wala khald marka hadii marka anaga aan dhimano ciyaalkeenu waxaan Soomaali hadalka of inaan Soomaali ku nahay inaan dad madmadow waxaan iska ronroon aad u fulxmeen inaan nahay maahan ya waa luqadda soma hadii kale eritreeyanka iyo suudaanta iyo ruwanda ya iyo etiopiyaan kama garan karo iyo burundigaan kama garan soma diinta xadaa waxaan dhig waxaan noqonayna black muslims oo kale ama minority kan noqon laakin waxaan soomaali ma wadaa luqadda ku hadlayna hadaan marka caruurteena na gaarsiin karno hadal waas cunu halkaas fadhiya hadaan ciyaarayaan kaas deena lama socdaan hadaan laakin ingiriis hadda uu switch gareeyo they immediately will focus and listen to me and they did there you go see ha sofi adinka idin xamaanay waxa dhahay af Soomaalida kaas ma garanayn shay kale galay ma dhahay garaal hada dheer ha that's true marka luqadeenii runtii this absolutely waa macnaha crisis ka Soomaaliya haysta crisis ka Soomaaliya haysta oo environmental leh oo siyaasad leh oo dhaqaale leh oo dagaal oo colaad leh kan ugu daran aniga igu naxdi badnaa ya waa inaan luqadeenii iyo Soomaalnimadeena ay khatar ku jirto marka midas ay ugu horta waxay dhahayaan transmission ya in la isku dhiibayo oo qolba qol u dhiibayso midda labaad oo ay culimadaas arinta baartay oo luqadaha adduunku ay ku eegeen ay sheegeen waxa weeye dadka imisa luqadii ku hadlaya hadda inteena qurbaha tagtay 1 million ma qurbaha tagnay halkaas milyan luqado kala inta badan ay ku hadlaan hadii umada ay la nool yihiin la hadlayaan iyo hadii ubadkooda la hadlayaan luqado kale ku hadlaan ama finnish da ama danish da ama scandinavian ama kala jooga ama wadamaas kale ama ingiriis da ama xalmeedal da ama carabta da hadda carabiga lagu hadlayo luqadaha rafiqooda see xiriirka in ka dhaxeeya muxuu yahay ma luqad kale nabad gasheeno macnaha hada halka ma luqad kale hadii xataa la nool yahay ma kala nabad galay mise ayaga aad weer noogu hay marka Soomaaliga waxay kala khatar ugu jirtaa luqada badan oo carabiga kaliya nagu hayn jiray weer nagu hayn jiray laakiin hada luqad kasta nagu haysa weer hada inteena shakasan inglooding aniga marka hadlaayo afingiriis anaga soo fafkanaayo maxamed aad tafsiir carabiga ku hadlay marka luqada badan baan ugu wajahan ka waaxili ciyaalkeena Soomaaliye jooga kuru kala miska wax loogu dhigo oo manhajka wax laga qaato Kenya laga soo qaataa erey badan wax arkay oo wiyaashi iyo harooyinka Kenya la baraayo oo aan ku weyn la baraayo marka luqada kalena marka luqada kalena waa nagu jahayeen in badan nabadana dabadan jirna 1 million oo Soomaaliyana 1 million oo Soomaali mid dagaal soo qayb dileen halkaas milyan luqada yaqaaneen ya dadka naga dhintay luqada yaqaaneen waxa ay wala tageen luqada macaha dadka ay la nool tahay bay dhahan culimadu dadka ay la nool tahay halka milyan oo barak ayaasha oo ku jira baryaha xamar iyo batuulo ku soo aragtay muqdisho iyo meelaha kale Puntland meel baa la arkay ku jira ayaguna luqadooda waa barak xasan tahay luqad iska liidata oo aan suugaan lahayn oo aan meel fiican ka hal lahayn wax isii iyo tuks iyo balaayo iyo aad sheegasho iyo garabootan cunta lagu garabootay waxaas la ku hadlaan kuwa qaxo macnaha oo deeku ma dad iska qof iska dhiban halka milyan marka halka milyan keen qaxootayna qaxootayna horta kuwena dagaalkeenu ku jirno qub iyo qac iyo dagaal iyo kurid iyo kashiga iyo dhishiika iyo bilaayo iyo qoryo aan aqoon bay tirnaayeen luqadii marka sidii la rabay inay u noolaato u faafto oo loogu baashaalo oo macnaha si fiican loo bislayeen oo bislaanayso way meesha ka fiiriyaan way qaybaha kala duwan ee nolosha ya qaybaha kala duwan waxay dhahaan ma loo wada isticmaalaa in isaga hadlo wax lagu kala gagtamaa suugaanta ma loo isticmaalaa teknoolojiyada ma loo isticmaalaa wax lagu baranayaa ya subtan rush qayb badan bay leedahay suugaanti ma la galaaya waxa soo dhin macnaheedu ma jiraan haddii technology-da click af Soomaali looma hayo waxa dheertay in qof mid dhagsi dhahay iyo mid guj dhahay mid buuxu iska dhahay laakiin hadii la saxay la sidoo gudbo
waxa la waxan technology iyo scientific hadda la gaaray ingiriis iska shaqeyna sax qof Soomaali ah ayaa jirta aniga maan luwid aniga xayid waxan ka shaqeeyaa research center qualitative research iyo quantitative research qof ka soo research qaan research qualitative iyo quantitative local saar internet twitter kan soo galiyay dadka aan weydiinay maxaa lagu dhahaa haddeertan baad dad oo aan weydiinay say qualitative research ari ah maybe abtiga waa dhici kartaa abnaasir asaga muddo wax baari inuu u hayo marka luqadan domain iska kala duwan iyo aaga kala duwan nolosha kuma faafsana hadalkaas iyo waxa sirka ma aha ee technology wargii dawladdu jirtay oo akadeemiyada jirtay iyo xal baray gudiba u fadhiya bay hadda ay kamid tahay waa isiinaysa ay kaadan dhameystiray waa fiican tahay marka wargaas waa la fariisan jiray ya gaari yana kala yiraado nin bay ay sheekay Allahu naxariis wadan ay arxum wuxuu yiri anaga gudigii fadhiya baa waxaa la rabay climate baa la rabay in ay af Soomaaliya loo helo ya climate mukta ikaa si kutub ku sheegaya ninku gaari u sheegay waniga ii sheegay wuxuu yiri markaan cimilo mariyo markaan climate mariyo ingiriis baa taxan erey ingiriis taxan italiani Soomaaliya raadina baan break qaadanay bii markaan soo laabanay baan gabadhi xukunteed wax qoraysay baan raxay mariyay marka climate kibi intay Soomaaliyeese waxay tiri kamilo baa mariyay markaas waxaan yiri cimilo ba ka dhig saasi ku sameeyay macnaheeda deesha coin the word cimilo qorbeen bi maybe anay joogtay walaashay dhici kartaa mise laakin ninkii asoo ku soo dhay sheegay waxa kale oo luqadda xaaladda caafimaad lagu fiiriyaa bay dhahayaan culimadu ma qoran tahay oo ma diiwaan gashan tahay oo ma la weelay hadda cidna ma weelay saxmad iyo baawad ee kartid is the biggest publisher cid kale anoo ingiriis aan qornaa wax ku qornay inkastoo dagsiin real iyo ku jiraan laakiin asagoo bidog badan af Soomaaliya waxa sama lagu bartaa and this the most important method ana ingiriis ku hadlay waa tan ugu dhib badan ya wax ma lagu barto Soomaaliya Soomaaliland hargeysa Puntland kismaayad bay dhabade muqdisho de anigu intan hadda soo maray september bay dhabantay kismaayantay gorowantay galkaantay muqdisho waa ka shaqeeyaa waa degana iskuulada dalkeena oo dhan waxa carurta wax lagu baraa ama ingiriis ama carabi the whole country luqadda af Soomaaligaana waxa loogu dhigaa sida subject camal sida bariga carabigaana lagu dhigi jiray ingiriiska ha luqadda wax lagu baraa sababtoo ah cunugii sida dad qof baa dhahay wax meel kale qof kiraasanay wax uu qabaa macnaheedu uu ka faanayo camal oo kale marka ama inuu meel ku gaari karo ama jamacad kale ku aadi karo ma aaminsana marka luqadeenni wax ku barano kuweynu qurbaha jooga carabteen agabkeen macnaheedu carabteen ubadkeen ma gaarsiineyno hay'ada waaweyn oo noo waardiyay Faransiiska waa arto xaqiiqda ka dhacda ingiriiska soo uga qeyliyay iyo internetka iyo globalization ku qeyliyay maalinka soo xulayay hada email ku kamarmayo inuu email isticmaalo aray Faransiis hal isticmaali dhahayaan anaga cidna noo waardiyso ummada kale iyo luqada kale iyo daris iyo ummada kale intaas oo qodob baan ugu wajahan dowlad iyo dad waardiyeynaya ma jiro waxna kuma barano marka luqadeenu waa endangered bay dhahayaan dadkii baaray taasi marka ay idin caawo halkaan la buuxo oo la xanuunsanayo oo walwal muuqdo in kasoo walaalkay inaan la sabilaysa la faraxsanaano de la damaasadna loo baahan yahay haddana inaan walwalo war maxaan u tala inaan dhahno waa loo baahan dhibaatada marka luqadda hadii inaga aan dhumino luqadeena inaga dhunto dhibaatada ka iman karta waxa kamid ah carruurteena gaar ahaan qaban karta waxa kamid ah oo practical ah koow horta xiriirkii ayaga iyo ehelkooda dhumaaya anaga ciyaalkii Soomaaliyeenka hooyadii aan geeyay ya mashiik macnaha hooyadii cilmiga iyo aqliga aan igu soo korisay macnaha nin iga dhigtay kama kurursan karaan wiilashii markay u tagaan ya halkaan ka ciyaar gaalada jaanibta ka alno lahay grandfather iyo grandmother way ku nool yihiin oo xikmad iyo aqal iyo nolol iyo saxaab cusub baa u bilaabatay ma laakin ciyaalkana waalidkood xogama kurursan karaan markoo isaga ku joogaan isbi fiirsanayaan waa sad soma ana asinkii qof kasoo Soomaaliyana uu la qabaa qof kasoo qabaa cunug aan ayidis iyo awogis iyo abtigis iyo adarkis iyo dadis ehelkiisi macnaheedu waxa waa relationship-kii iyo qaraabonimadii iyo raximkii wixii aad dhumahayso ma isxiriir ma isxiriirin karaan ya tacaal ma imaanayo inuu macnaha waxay galaan iyo waxay galaan karto marka koow ciyaalka khatartaasi ku haysta ehelkoodii bay isxiriir la lahayn their own macnaha ayidid iyo awogood iyo abtigeed oo magaalada xataa toronto jooga waa dhici karta inuu isxiriir la lahayn marka luqadda ciyaalka ka dhun carruurteena ka dhunta waxay keenaysaa in xiriirkii qaraabadooda iyo ehelkooda oo ayid iyo ka bilaabanaysa ay kala go'do koow labo kalsooni darra ku dhacaysa cunugi markuu anagana la joogo hadduu af Soomaali liito ku hadlo ku qoslayna ya idi fakti marka nin dan oo aqli la oo ee studentsa af Soomaaliga markuu burburiyo oo macnaha nin iyo laagta isku khaldan dadigii labki waa la dhibsanaa waa lagu qoslaa doqon ismooda ama ayuu dhahayna ninka qofka maxaa si ka
annagu markaan aan dad macnaha dad kale u tagno oo ingiriiska jaban ku hadalana uu dhibsana mar culture kiis dhama virus macnaha ka dad adiga kuntu islaacadaan ingiriis barbarsan ku hadashina macnaha waxaan wax leeyahay macnaha adiga luqada adiga xaq ha aksimoon bal adiga suku dhibsana asagina markii aan lahaa anaga dhibsaneyna identitygoodu waa dhumaayaan tan ka sii daran identitygoodu Soomaalnimadoodu iyo xoodi waa dhumaayaan maxaal yiraahdaa aqoon badan bay ka fahayaan hadda xoolaha magacyada tirinaysa qof teenager magaalada yaala naag le way qaanaa iyo xasi inuu la keenno afa iyo bilcaan iyo bilis iyo xatirinaysa oo karto ma dhici karto geedihii dalkay ku yaalay lama yaqaano aqoontii dhan oo luqadeena iyo culture-keena ay hoonad ba ka dhumaysaa ala kul xaal dadka arintan baari waxay leeyihiin luqadeena khatar ku jirta marka maxaa tala inkastoo aan maxamed aan buugtiisa gadanno oo 200 oo taaysal ahay aniga waxaan jeclahay buug kastoo kamid aan hayo intaan gatan guriga dhigto oo caruurtii xadaadiis akhri karin ay maalin xataa u baxsadaan marka waxaan soo jeedinaa kulligeen inaan library Soomaali library ka dhaxsameen xafadeena wax kasoo buug u yaraan 2340 buug Soomaaliya la keeno taariikhda ciyaaraha Soomaalida ba ku jira taariikhda fanka ku jira taariikhdi wax kasoo qof u baahan yahay inuu luqad ku qorto hadda waa yaalan balse balan ka bilowno waxaan haysano inaan iimaasano oo qiimeyno oo ay waxno noqdaan oo guriga nageysano koow labo maadaama qeylo war maxkamad tunaan ku jirtaa maamaha tirnis ha maadaama runtii ay macnaha is never too late yeah is never too late bal magaaladan Toronto aniga magaalo fiican oo habaysan oo ilbaxa oo dadku soo gol yihiin aan ka qaba waqti badan waan ka tirsanaa waan joogay bal magaaladan in macnaha cultural center iyo culimadu waan la joogtay imsaashadeedii iyo odyaashii cultural center in la sameeyo oo la istaba qabto luqadda Hebrew-ga 1948 ki baayada dabargu irbto almost ayada dead ah nin iyo macnaha waxay ku hal jireen yiddish bay ku hal jireen markay Europe joogan yiddish bay ku hal jireen yiddish luqadda idan laakiin Hebrew-ga nin baa yiri oo educationalista baa yiri waxaan aqli mahan xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ku bilaabay dariskiisa ku bilaabay literally way soo nooleeyaan taariikh qof kastaan akhriya haddii luqadda Hebrew-ga sidii loo soo nooleeyay nin iyo naagta si cunugisa ku bilaabeen ya luqadda almost dhimatay ayan kasay intee soo nool haddana oo state dhan baa ku shaqeynaya magaalada marka waa in laga helo waa in stables la qaado waxyaabahan dadku ay isku diidayeen waa ya politics-ka iyo communities-ka iyo NGO-yaasha waxa la isku dagaalama laakiin this is a common interest in la isku yimaado oo heritage center maxamedna hadda wuxuu macnaha dhaxal fiican uu hayaa bashin oo ay arintii uu rabaa marka in bal heritage center oo la saddexdo qol oo la yimaado wax lagu akhriyo xataa macnaha wiigi mar inta la isku yimaado jumcayaasha caawa kala isku yimaado wax lagu akhriyo ya reading haween buugtaas la akhriyo xataa ardaydu dhageystaan af Soomaali xataa dadka lagu barbaro wax lagu kala faa'iideysto aan soo jeedin lahaa marka waa ku dheeraada iga raal lahaada laakiin ay waxaan islahaa inaan bal dareenkan iyo gobolka sidan la wadaago jisaa kuma la xeer bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu ala rasuuli sallallaahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam maxamed dabcan amaan bacaa oo qadargay marka insha Allah iska amaanan yahay runtii shaqo weyna waa inoo qabtay oo afki hooyo anuu dadka waxaan runtii buugtiisa aad u xiiseeya macradkii ugu dambeeyay oo kitaab uu qabtay waxa ugu dambeeyay Edmonton buug badan baan ka gatay insha Allah caawana waa insha Allah diilaha yiraado waa arusha suugaanta iyo Soomaaliga wixii laga qoro adabku sida hadda Qasim u leeyahay oo kale anuu ka duwana ka raayi duwanahay runtii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha markii si fiican loo qoro afka hooyo joogteeyay buu ka mid yahay oo mar aan la iloobi karin marka afna saas uu hadan ku noqdaa anuu wadanka hadaan ka yimid oo badanaan u badnahay oo Masar waxyaalaha luqada lagu hayo waxa ka mid ah adabka sida hadda walaalkeen Maxamed uu sheegayay anuu kala buug la iska qorqorayay qaar aanan taabiciin iyo wax walba iska jiraan laakiin buugga buugteeda ugu caansan dabcan risaalada doktoraaga isaga carabi baan ku qorayo atadaabir ash-shar'iyya lil-maqasid ad-daruriyya daraasa fiqhiyya muqaarana buu ahaa marka kaas buug weyna 2 volume buu ahaa af carabi baan kaa ku qoray inkastoo runtii Soomaalida laftigooda iyo dhibaatada haysata sida Qasim ay sheegayaan wax badan aan ka taabtay dadkan la iska leynaya macna darada iyo inaan islaamku waxa uusan qabin marka taas wadeecaa afarabiyo insha Allah dad qaal baxsan oo la doonta asayna tayib laakiin waxaan rabaa inaan ka xuso intaan buugaana hadaan hayaa aan sheegin dadka ugu badan oo u khidmeeya af Soomaaliga oo adeega aad ugu adeega culimada kamida sawirka uga taan kitabkeena manhajkaad ugu wadeeyno 4 mujallad ah culimadu af Soomaali bay ku akhrin jireen hadda masajidada waa anaga joogno quraanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala kulli
Soomaali baa lagu akhrinaya. Inta eray bixin iyo raadin iyo dadaal iyo waxba lagu jiraayo buu kala la kaalmaysto. Marka culimadu runtii door fiican bay ka qaateen jiritaanka af Soomaaliga yaan la moogaanin. Duruusta meelaha af Soomaaliga lagu xifdin karaan waxa ka mid ah meelaha lagu hayo duruusta maxay af Soomaaligana waad baranaysaa renewal laftigaaga. Hadii eray mararka qaar kuna duruusta akhrinaya hadii af Soomaaliga garan karo waayo odayaasha waa weyn baan weydiiye. Waa ka qortaa runtii. Alkaa maxaa lagu yiraahdaa si af Soomaaliga macnaha uu noolaado. Luqaduhu colaad weyn kama dhaxayso laakiin inagu la shaka yani af Soomaaligeena luqad fara badan oo af Carabigu aad buu runtii ugu badan yahay. Waxaana keenaya dee muyuulkeena iska diiniga dad islaama baynu nahay oo umadiina Maxamed Cali salaatu wasalaam ka tirsan. Waxaan Maxamed iyo xusuusin lahaa oon ku ammaani lahaa nin imaama oo culimada islaamka dadka Suuriya ka mid ahaa oraahu yiri runtii waxaad moodaa inaad ku sifoobaysid. Oraahdaas waxay ahayd waxaa la oran jiray Jamaaluddiin Alqaasimi 1914 buu dhintay. ninkaasaa orax cajiiba ka tegey wuxuu yiri af carabi dabcan buu ku qoray wuxuu yiri ina kitaaban yutbacu khayrun min alfi daaciyatin wakhatiibin lana alkitaaba yaqra'uhu almuwaafiq walmukhaalif buu yiri. Marka aad ucaw sunta ka guuleysatay 100 khatiib iyo 100 daaci waxaa ka fiican kitaab yar aad qodhid oo ummadda dhexalgal u ah ummaddu ka faa'iidaysato baa runtii moodaa inuu aad iyo aad mufiid u yahay. Laba buug baan halkan ku hayaa, mid anaa qoray, midna dowladda Soomaaliya. Runtii anigu gadaal baan ka helay, aad baan ugu farxay runtii in Soomaaliya qoraalada noocan laga sameeyo. Laakiin kayga baan marka hore aan tilmaamaya wax yar wuxuu ka kooban yahay inaan sheegaya. Waa buugan dabcan qaadka, wuxuu ka kooban yahay 278 page. Waxaa la qoray 1997-dii. Marka cumrigiisu taqriiban waa 17 years meelaha 17 sano buu ku dhow yahay. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood. Waagii aan qorayay runtii waa xusaya waa sheegaya dadkii igu dhiirigeli jiray Cabdirashiid baa ka mid ah ilaa khayr siiyo runtii rag la mid ah aad bay igu dhiirigeliyeen. Waxyaalaha buuggan haddaan wax yar ka tiltilmaamo aan ku sheegay dabcan qeexida qaadka wuxuu yahay dalalka maaragta lagu beero iyo kuwa laga cunaba taariikhda qaadka lafteeda waa ka hadlay. Asbaabta keenta qaadku inuu faafo iyadana waa ka hadalnay. Qaadka iyo maanduuriyaasha kale meeshuu kaga jiro. Qaadka iyo relishka ka dhexeeya amfitamiinka isaga markaa aada baa sanar u garanaysa waxaa isna aada wax uga qoray qaadka iyo amfitamiinka waa inii sheegi doonaa isagale magaciisa oo raggi qaadka aada iyo aada Soomaaliya kala dagaalamay ka mid ah ilaahay unaxariistay Cabdulla Watuusi oo magaaladan Toronto in la deganaan jiray kulayadda caafimaadkan Soomaaliya joogi jiray. Beberiska qaadka ka qorayna runtii cid walba ka faa'iidaystay oo afaf fara badan baa lagu tarjumay. Anoo jooga Saudi Arabia sidetamadii baan akhrin jiray qoraal isaga laga soo qaatay. Marka muddo dheer baan baalkan daba joogay oo baal kaar qaba weeye oo ina dilay. Haddana wali lagama yool gaarayna wuxuu u baahan yahay si fiican laiskaga celiyo. Goorma la ogaaday qaadka waa la isku tuurtuuraa runtii originally dalka uu ka yimid. Inaga Yementa isku tuurtuurnaa. Ethiopia ka yimid Yemen buu ka yimid nabad waa la yiraahdaa. Waxaase dadka researchka sameeya ay badanaa ay u celiyaan waddanka Ethiopia inuu qaadku uu ka yimid inaga marka la joogay geeska Afrika. Laakiin qaadka waxaad ogaataan inaga kaliya kama baxo, xataa Madagaskar waa ka baxa. Weligiin qaad cad yaa arkay, qaad cad baa jira oo caalamiisa cad yihiin. Wadamada Ruushka waa ka baxa, Afghanistan waa ka baxa, iyo meelo kale hadda aan sheegin aan ka baqay lagu qamaamo waa qariyaa. Meelaha qaarkood waxay raasaan loo baran waa ka qarinaa. Marka qaadka waxyaalihii buugga runtii aan ku sheegnay Soomaaliya qaadka, Soomaaliya Jabuuti qaadka dhibaatadu geystay, Soomaaliya Yemen, waxyaalo badan baa runtii aan halkan ku sheegnay. Waxyaalihii aan soo qaadanay markaan iska soo koobo waxaa ka mid ahaa gabaygii waad xusuusta ninkii Abshar Bacdad oo oran jiray qaad oo adaale gabaygaas u dhan yahay odhan meeshaan ku qoray aad buu runtii maaragtay muhiim u ahaa. Dabcan waxyaalo badan gabdhaha iska qosliya haddaan qaar wax ka sheegsheegi lahaa. Waxyaalihii uu yiri waxyaalo cajiiba runtii, qalbi qooqan qoora aan wax tarin qaado adigaale buu yiri. Marka waxyaaluhu ka tegay khayr allah sii waxyaalihii runtii u qoray ayuu ka mid ahay si fiican buu u qoray. Marka xogo iyada kuma dheeraanayo, waxaan rabaa inaan sheego buugga labaad, daraasaadka qaadka. Maqa inaad aragteen buuggaas daraasaadka qaadka waxaa la qoray 1984 baa la qoray. Waa buuggaas weeye dowladda Soomaaliyana hodhay. Anigu markaan buuggan qorayay ma aanan haysan Cabdullaahi Watuusi buuggan Toronto markaan ku qoray magaalada igula noolaa gadaal baan ka ogaaday. Marka buuggu helay baan soo xiriiray. Laakiin runtii haddaan haysan lahaa buuggan
wax badan baan ka faa'iideysan lahaa. Aad buu runtii mufiid u yahay. Waagi dowladda Soomaaliya baa la qoray, raggii qorayaasha ahaa oo buuggaas aad iyo aad uga qayb qaatay waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaamud Sheikh, inaad taqaanaan baan u malaynayaa, Muqdisho 1984. Qaadka taariikhda iyo dhaqanka Maxamed Xaamud Sheikh laftiisa qoray, saameynta qaadka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed, Maxamed Cabdi Xasan Qaac wuxuu ahaa gaashaanle dhexe, askarta laftigooda waxbay qoreen, dad booqaba askarta waxba qorin, ma gudbiyaal yihiin. Saameynta dhaqaale iyo qaadka Maxamuud waxa la Maxamed Saciid Samantar iyo Maxamed Cilmi Bullaale idinka iga wada badiya umaleynaya. Farmakolojiga qaadka Cabdulaahi Sheikh Cilmi Watuusi aada buu wax uga qoray, fisiolojigiisa iyo bini-aadamka jirkiisa wuxuu ku sameeyo isna waxbuu ka qoray. Dhibaatooyinka caafimaad ee qaadka Yuusuf Xirsi Axmed isna waxbuu ka qoray. Mowqifka sharcada Islaamku qaadka ay ka taagan tahay oo buug isna lagu daray waxaa wax ka qoray Sheikhaadan Sheikh Cabdulaahi Cali, ilaahay u naxariisto. Oo runtii anigu markaan akhriyay isma malahan culimada Soomaalidu usuul fiqiga iyo maqaasid shariicaba saa u garanayaan, aad baa wallahi ugu farxay runtii. Ilaahay u naxariisto nin waxa usuul fiqiga iyo qawaacida si fiican u yaqaana. Deefshiidka qaadka iyo habka deefshiidka waxaa wax ka qoray Dr. Khaliif Bile Maxamuud, waa taqaanaa baan u malaynayaa, aad buu door sare qaadka aad buu wax ugu qoray. Marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryaydaa Ilaahay inuu dhammaanteen tawfiiqda inuu waafajiyo, walaakiin Maxamedana camalka u qabtaa lagu garab galo, buugtana aan gadanno. Laakiin mid baan kasii digi lahay, buugta laftigeed maadaama dad islaam aynu nahay ha laga fiirsado. Runtii waa wadamada hadda aanu aan kanimo buug hadduu khatar ku yahay bulshada ama dhibaato keenayo in la iska ilaaliyo baa wixii nafca leh aakhirada macnaha qof laftiisa waxtaraya. Intaasaan kusoo koobaya, wabillaahi tawfiiq, asalaamu calaykum. Buuggan marka idiin soo koobo, horta waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay 840 sarbeebood buu ka kooban yahay, oo af Soomaaliya Ingiriisi labadaba ku qoran. Kelmad kasta oo markii aan turjumay Ingiriisida af Soomaali ku bedelay ayaan haddana si loo fahmo loo qori karaan, haddana sentence mid walba geliyay si qofku u garan karo uu isticmaali karo. In haddii af wax la turjumayo qofku waa inuu isticmaali karaa wixii adeegsan karaa. Talabaad buuggan sheekadi ka sheekeynaya, horta waxaan bilaabay qoruurstiisa anoo Sacuudiga joogay 1980-yadii, Sacuudigaan joogay. Qayb carabi ku qoran baan arkay, waan ururiyey mid kaloo Ingiriisi sidii baan ku soo gaadhay waqtigan xaadirka. Waxa dhacday anoo fadhiya restaurantkan Easter layidhaa, ayaa inagoo meel fadhina baa waxaa soo galay show, cosp show layidhaa baa soo galay. Markaasaa ninkii inan baa gabadh baa ku doonay su ku yidhi aabihii gabadh baa ku rabtaa, gabadhana wuu garanayaa inaan ku moogtay. Wuu la yaabay gabadha doonaysa, waa gabadh aad uga yar. Markaasuu yidhi, oh it's dad, it's just like robbing the cradle buu yidhi. Markaasuu mid yaag fadhiyaa yidhi, waar muxuu uga jeedaa niyo cradlekan? Maasaan yidhi, buuggan ay ku qoratay, ana buuggan markaa gadayaa. Markaasuu yidhi, haddii buuggaa ku qoratay waa gadanayaa buu yidhi. Wuxuu ninkaas sheegay, isla markiiba oo soo saaray halkiiba maasuu akhristu fahmay, waa mise lacagta labaatan wuu ii dhiibay isla markii. Marka waxyaalahan yacni arkay way ka mid tahay waxyaalaha sida dadku uga faa'iideysan karaan buuggan. Sidaan u sheegay waa 840 waa ka badan yahay oo sarbeebood, oo mid walba way ku turjumantahay af Soomaali. Sidii loo isticmaalaynana way ku qoran tahay, oo Ingiriisi aad ugu isticmaalan qofkii aan garanayso u isticmaalo. In haddii sarbeebtun lagu qoro af Soomaali lagugu sharxo ood garanaysa aad u isticmaasho waa dhibaato moogta. TV-da lagaga hadlaa, marka TV-ga laga hadlayo wararka xataa lagu qoraa, jaraa'idka lagu qoraa. Markaa sarbeebta haddaad garanayn waa af Soomaali Ingiriisi uu kaa lumaya. Dad badan oo Ingiriisi bartay PhD Ingiriisi ku sitaan fahmi karayn qawaam sarbeebaha qaarkood garanayn baa jira. Marka qofka wuxuu danaya u fiicanyay weliba qof wax barto buu garaadu anfacaya. Kaan baran wax badan kaan fiic maayo, qofka se wax bartay ayuu sii kordhinayaa aqoontiisa. Marka intaas waxaan hadalladii hore oo iga horreeya oo dhan anoo dabagalaya baan waxaan horta is-xusuusinaynaa ood ila ogtihiin mar haatan laga joogo 1436 sano ayaa qoon dabar go'i rabay, dhan walbaba ka baaba'ayay sideenaas oo kaleeto, oo ku dhex jiray musiibooyin ay markaa mawjado waaweyn oo mugdi ah oo ay ku dhex meeraysanayeen ay har yaabeen dhex u sii maqoorayeen buu Ilaah badbaadiyey iyagii iyo dunida oo dhan.
وحونا إله كبد بادي إنه كسر دح ساري نبي الله محمد نبت قليه ينحرس كركي سها آته مركا وركي وحن كدين يا مركا آن قراء وحصد حبار ندتك وقايفين يا قراء أخرست إيوه من نبا قفك قراءك وحن كوانين يا ولا ليالو ندتك وحقرو ويلي هادا ورتو حقبت انتين رق لكن وين دمر إيه الرق ليس لها لا مركا سي وحوض سعون كراني مركا دمرو لنكينا ككعا نن مالن لويتان قري سمقلي الله ونحرست وقراءها عبد القادر أروما أيا أركي وريس لا وريسني مركز حيرد أنتوا نولا دبتم بهذا حال ورقد قراء ماشاء يقو أركتان الجوبة حضر ساس كلاطع ولقيت بحمة قرية ما حد عاي وحير وحى بضتي إن قف بوجي أنت دب بضن صار مري قري أن العقل يجدا بعي مركان هرد وقفي جماعة داور وحى العكاسين ما يسك كان أو مركا أنسيه مركان العكسيه العقلان كسيه بلاش كسيه بو هادو مردن بي ساركي ناسو لايه وررتني محاكو قرنا بوكي كي او دبكا او سامري العقلان تكسي ولايه محاكو قرنا مركا اخرستيال انا نقطان او ولي با قبلها كتورنتو عارتين بدا ترانا دي بساسك راعدان قبلها بواق بيوضا هستان ودا اخرين ايان رقو حاخرين اي احتاوا نفينا ارسلو قهالو لكن كبر سامري دو حاخرين اي سام ما عارق سوغانتو وابدان تاي وحيالة بدان قبقى كلية معها لقن كاكمل اه waxaa kamida waxyaalo badan bay suugaanta wadata marka maxamed waxaan ugu hanbaliyeynaya waa u hari way tan iyo intan soo qaxnay ila hadheer anagu dadka waxaan ku jirinay ee buraanburka mar walba anagaan waxba dan ka yeelinin inta wuxuu lahaa buugaga qora imaada kan yeela waxba dan kama aan gelin laakiin waxay ahayd waqti baan naga dhumay inuu soo waqtigaas uu naga dhumin maxaa jira suugaanta anagu aanu haysanay waxay ahayd suugaanta dhaqanka ku saabsan bay u badnayd ereyaduna erey bixin waxay ahayd ku saabsan hidaha iyo dhaqanka miyiga run ahaantana ereyada soomaaliga ah asalkoodu wuxuu ka yimid miyiga maxamed hadda ereyadii uu tiri inuu ka dhawaajiyay oo ahayd tilmaanta ama geelaha ahaato ama dumarka ahaato ama fardaha ahaato waxay ahaayeen ereya ku saleysan miyiga magaalada inta badan waxaynu ku noolnay xadaarad cusub oo qarnigii 19aad markii laga soo gudbay qarnigii 20aad la yimi de waxaynu galay ingiliis iyo talyaani iyo carabi luqadda ajnabiga ba aad iyo aad noogu soo batay maalinba maalinta ka dambeysa suugaantu waa yaraanaysa laakiin dadka wixii aad iyo aad xoog u saaray gabayada waxaa lagala soo baxay waxyaalo fara badan anigu guri suugaan lagaga nool yahay ayaan ku noolaa aabbahay baa qoraayay gabayada gabayo badan ma uu tirin laakiin wuxuu isku taxallujiyay intii qarnigii 19aad ilaa intii ka dambeysay wixii gabayo soo baxay inuu qoro ama dhigo ana waa la qori jiray inta badan laakiin markii dambe waaba la daabacay intii badneyd waa dhuntay inna waa laga haayaa guryaha iyagu waxay ahaayeen guriga iyagu guri suugaan ku salaysan ayuu ahaa ayeeyaday way gabi jirtay wayna buraanburi jirtay waa ku soo gaaray anigu inkastoo aan yaraa laakiin hooyaday baan ka qaatay ayeeyo waxaa qabay nin baa qabay wuxuu ka soo watay laas qoray marka carro cusub bay timid weyla qabsan weyday aakhirkii markii ay weynaatay caruur bay ku dhashay carradii gabar ka mida gabdhaheedii ayaa laga soo doontay eel baa ninka soo doontay gabadhii markii la soo doontay waxaa la keenay kontan halaad iyo waxaa la keenay banaatiikhii la siin lahaa abtiyaasheed iyo familka markii ninkii uu doon keenay oo alaabti keenay habarti waa laga qadiyey odagii ayaa qaatay
وحي أردن أو قبردي أما قباتي هالنقضو أما هالنقضو اللي لكياني أو قبرد مكتاد عمل قياسا أيو ماركا أدقو قيبي حوله إن ساحب بدي سيسي إن ولاليه إسلامتي هل لقمسيني قبردي ماركي ننكي يمد وير قبردي هل يقود دروام وضانا ياهي قبردي واديد بركي هو يدا عريسان waxay tiraani gamar hadii hooyada careysan tahay de awlaad aan dhalan inkaar baa iga dhacaysan ninkii aabahay gabar harsiyo kale anuu ma aan rabe habartu way gabaydin marka waxay tiraa caasha gabar caasha la dhahaa magaceeduna waa gaari marka dhaqankeenii gabdhaha waa lisu magaceeda la maqli jiray heble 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 saasa lagu soo dooni jiray inay qurxoon tahay inay fiican tahay min ilmi fiinin jiray laakiin magac haday gabadhu leedahay waa la soo dooniyay waxay tiri caashaan habkaygii baray oon kaga hagaageynay haddaan hoogta dhalo wacad laadan hala u maasheenay goortaan hamuuntii qabay oo hogarku ku buuxay dadan howlka aragba karuur laga hiraabsiinay hanti dooni maayay waxaan hiba u qaataay هنتي دوني ما يوحان هبا وقاتاي هم بس هي ما تري حقه هو يقصو قريبين وذلك واحنا قي ويل كذا عرض شاقي وحير هو يضع يقعلي قبقي بقر اسمان بايري هل إيكينو قبقاس هقلي بالي راهبا والله ما بقول يكنتم بيت ما حفظين أنا لكن هو يضع ويحبت سنين boqorka waa loogey gabaga haaliida ah wiilkiisu buu sheegay xiir hooyada iga qeyn duqda la socoray baa laga soo kixiyay axdigii cadaawaa ogeyd ceelkii walaas qoray waa tan filka wada cambara caaridu dhigay waa wada cirowney haddaad aan ugu ceebaysi oo haatan iga caanoqdo cunuhii ii buurtay curad maxamed oo aan dhalaacadan u dhoofay carabooyinkayga shag baa igu ciseynaya عين عين دمو إيكا عاي هر عياراي رب عادل بان ليه وعلا في سيناي عقل قان قبايو أنانكو قحطابين منكي قبل الدوني لباتن إيشان هلاد بوكين ها ويلكين وحويري عرد محمد وان رلا عدن الوفاي وحويري آبهي هدو ربوه إني ريركو لقمان شن إلى باتن كان هل علوي أخبرتنه أكينو طبعاً هلا وحكا بذن مربتو لبانا ولا عليها بيسين إيسا إنت كريتنا خبرتي وحبال سيئون هلا مقر قبرتي على كل حال وحي أرنتي كل ماتي ننكي نوال سيئي إسلامتي نهدي سوغانتي دي وغير كاسي مريسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته salaanta islaanka dabadeed horta caawa waa habeen weyn oo qadarin iyo naamus dhexdeena Soomaali ka mudan marka ugu horeysa walaalkeen maxamed sheekh iyo haaskiisa iyo qoraayaasha oo dhan waxaan u soo jeedinaynaa mahad inay dadaalaanin iyo amaan bayna ka mudan yihiin marka ugu horeysa anigu maxamed dadka la rabay baan ahaa hadda caawa oo munaasabadan waa la eeganayaa waxaan ahaa maxay ahayd tooy baarlamaanka gudiga culture-ka iyo baan ahaa heritage-ka waxaan soo jeedinay oo qabnay in la soo celiyo akadeemiyadi maxamed wuxuu ahaa ninka qura oo intuu wareegay soo ururiyay bawaagti soo ururiyay music laga tagay wuxuu tagay Hargeysa Hargeysa wuxuu ka helay 3000 iyo 250 ajaladood hadaan khaldanayn xamarna wuxuu ugu tagay 4,225 Allahu naxariistay caydiid baa badbaadiyay marka waxay ku jireen cajalado marka wuxuu la sijiga meel qabowna ma lahayn marka arrimtaas aad uga shaqeeyay arrimahaas markaan akhriyay waxaan goostay wasiirkii tacliinta sare iyo xukuumadii marka dhisnayd inaan kala hadlo oo la soo celiyo akadeemiyadii maxaa jiray qolada kale oo hawshii bilowday waxay ahayd Djibouti oo Allah ay khayr ka siiyay dawladdaas oo si fiican ee Soomaaliga ugu dadaashay waxay sameeyeen baa cilmi baaristeedii waxay sameeyeen qoraalay sameeyeen
marka arintan aynu caawahayna waa arin dhalgal ah oo u baahan inaynu dadnimo oo dunteena iyo xudunteena iyo dadnimadeena waxyaabaha ay ku saleysan yihiin weeye. Anigu rajo weyn baan qabaa, walaac ay qabo UNESCO qabto ma qabo anigu. Waxaan u qabin laba hal. Afkan waqti dheer buu soo gudbay. Wuxuu jiraa saddex kun ama afar kun sano buu soo jiray moqti. Waa afafka u dheer, oo intaan la qorin misna raagay oo aan wax ku milmin. Luqooyinka oo dhan ma isgalaan. Af carabeedka waxaa ku jira iyo qur-aanka waxaa ku jira luqooyin kale ku jira. Af carabeedka naftiisa. Luqad kasta, luqadda kale waxaa ka maahataa. Ingiriisku luqooyinkii buu dhan buu dhacay oo luqooyin badan baa ku jira Ingiriiska. Afafku waa isgalaan. Laakiin afkeenna maxay ahaytoy, waxaan rajaynaynaa sida walaalkay sheegay, dhinankan adeerka u ahay, aniga waa ka daweynay isaga maxay tahay wasiirka oo si fiican inoo ku qayaxay marin habowga inoo geli doono munaasabadan. Caawa waxaan jeclahay anigu aan taasan oo aan u soo noqonayaa meesha tan inaan ka abuurno centers caruurteennu iyo af Soomaaliga si aan u ilaawin. Waxaan qabaa xukuumadaha dhisan oo Soomaalida ah waxyaabaha ay aad u tixgeliyaan inay noqoto saddex qodob. Inay noqoto dadka qurbaha jooga inay ugu dadaalaaniin af Soomaaliga dhaqan celintiisa iyo ilaalintiisa iyo la socodkiisa. Qodobka labaadna inayna ku dadaalaan lacagta badan aan shaqeyno dariiqsan inay marto. Qodobkayga labaad saas waay. Maxaa jira lacag 2 billion, 1 billion and above baynu samaynaa. Lacagtaas wax weyn ba dhaqaalaha dalkeena u tahay. Wax weyna weyn ugu fadhinaa. Waxaan markaa jeclaan lahaa maxay ahaytay dadka siyaasadda wada inay ka fikiraaniin maxay ahaytay dadku inaanay dabar go'in oo aanay guurin. Waxaan taa iga idinku cadaynayaa dadka si maanka noqon jiray iyagoo sidooda abay dadka noqon jireen dalka moogtay. Ma ku milmi jirin dadka kale sidaynu hadda nahay dadku ma ahayn. Markaa waxaan leeyahay horta Maxamed iyo qoraayaasha kale aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si ka codsanayaa laba qodob. Sheekhu siduu u sheegay afkeen la qoraayo aan ka dhowrno wax diinteenana dhibaaya dhaqankeenana wax ka oranaya oo dad baa jira fantasiya fuula oo sida hadda qaar buuga qoray oo maaragtay ama diintii weeraraya ama dhaqankii dhulka fiicnaad ka weecinaya. Waxa weeye waxaan u rajaynaynaa Maxamed iyo dadka wax qoraba Ilaahay waxaan uga baryaynaa mustaqbal fiican. Ummadda Soomaalida waxaan u baryaynaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo dantooda u dadaalaan. Waxaan idin marka hore idiin mahad celinayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay munaasabadan aynu caawa joogna oo ku beegan sanad guuradii 20-aad ee shirkadda Scansom iyo qoraalka Soomaaliyeed oo meeshan soo gaarsiinay. Caawarta waxaan ugu talagalnay inaanu aad ka bugataan oo aan gabayo badan idin akhrino, heese idin akhrino, mahmahay idin akhrino, hal xiraale inaan idin akhrino. Weli fursad ma idaan helin. Marka horta qofkii aan degsanayn ilaa iyo 9-kii markaa meesha haysanaa. Mowduucaygu waxa weeye waxaa ila jooga oo aan casumay magaalada Toronto wixii wax qoray oo dhan intii aanu heli karnay maarta qaar waa naga maqan yihiin Cureej Axmed waa naga maqan tahay filayaa, laakiin intii halkan gabadhi iyo wiilba aanu islahayn waxbay qoreen waa u yeernay maarta marka wixii noo iman karay. Marka qoraayaashu waan halhal baan ugu yeeri doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa horta maxaa inoo qoran af Soomaali, kutub maxaa inoo qoran, yaa laga rabaa daryeelka kobcinta ilaalinta afka hooyo, yaa laga rabaa oo mas-uul ka ah, yaa laga rabaa kobcinta ilaalinta daryeelka afka hooyo, qofkee weeye qofka laga rabo. Dowladdeeni dhexe intayna burburin saa la socotaan afkeenna waxaa la qoray 1972 hirgelintiisii 2007-kii wixii ka horeeyay wuxuu ahaa mowduucan aan u daayay adaatu professorada dahabo iyo afafkii kala duwanaa fargurigii kala duwaneed ee la qorayay Sheekh Cabdiraxmaan Zeelici fartigada Buurisiga la yiraahdo oo door weyn ciyaartay, maxaan ku yiraahdaa Alla Kuuraniye farti Cismaaniyada Kadariya saddexdaasaa ugu waaweynaa iyo farta carabiga. 1972-kiiba marka qoraalkii rasmiga ahaa hirgelintiisii la sameeyey. Marka dowladdeeni dhexe ayna burburin 1972-kii ilaa iyo 1990-kii tirakoobkii la qoray ma wada sugna tira inaan hayno. Qiyaastii waxaanu helay 300 buug baanu helay. Si kastaan u raadinay waxaanu ka raadinay maktabadaha
library of Congress ka raadinay inta xasuusto kale aanu ka raadiyay School of Oriental African Studies iyo Indian University saddexda meelood oo kaydka ugu waaweyn intaas ay tahayno ka raadinay 300 qiyaastii meelaha saan soo helay labadii hay'adeed ee wax daabici jiray waxay ahaayeen hay'adda la yiraahdo Academy dhaqanka oo suugaanta iyo gabayada iyo taariikhda iyo wixii farguriga ahaa ee la qoray ama arabiga ku qoraadeen ama ku qoraadeen laatiine kaydin jirtay iyo wasaaradda waxbarashada labadaasi ahaan jireen maartay marka wixii markii burbur ku dhacay wixii waa iska wada dayacmeen waxay noqonaysaa dagaalku markuu dhaco badana meelaha cilmiga ayaa la taargareeya Sarajevo markii dagaalku ka socday 4 milyan oo kitaab baa yeelay dab baa la suray wakaaladda filimada Soomaaliyeed 1 milyan oo negatif baa yeelay buildingkii waa nabad qabaa laakiin arkaabkii dab baa la suray akademiyada dhaqanka waa la bilaa qaystay hadii la ku roonayay madaxafkii qaranka barqashna waa la bilaa qaystay maktabadii qaranka waa la bilaa qaystay taalooyinkiina maarta waa la bilaa qaystay waa meelaha ummada laga atay laga soo gala weeyo hagaag yaa marka laga rabaa imisa inoo qoran halkaana markan kasoo galaya waxa weey tir waxaan idin sheeniga tirakoobkii aan daabacnay 20kii sano ugu dambeeyay qofkii rabaa qoro ama wiil ahaado ama gabar ahaato meeshii rabaa lagu daabaco mowduucu rabaa ka hadlo khaam raam marka la isku celceliyo 400 oo buug baa inoo qoran waxaan nahay afrikaankan dadka ugu horeeyaanahay maartay wax badan baad maqashayna moogtay dhinaca yani dayra iyo jab iyo nasabeel iyo kambiyaale dhinacaas Soomaalida number 1 weeye waxa weeyin dhinacaas ma sha Allah 400 oo buug weeye waxayna u kala qaybsan yihiin sidan soo socota hadaan wax ogaa yar oo warbixin aad ka sii 400 oo buug 400 oo buug in buugaagta la yiraahdo literature ka gabayga iyo heesta iyo mahma gabayada iyo heesaha iyo mahmahda iyo riwaayadaha waxa weyn ilaa 100 buugba ka daabacan buugta caruurta waxa ka daabacan 37 ilaa 54 taariikhda iyo siyaasadda waxa ka daabacan ilaa 28 buug kutubta diiniga ah saatsu bar shirkad liiraas u diray joogta ayaa hormood noo waxa ka daabacan maartay hadii ala ku ranyo ilaa 28 qaamusiyada iyo dictionaryasha Cabdi waxayna la joogay wasiir Cabdi Rashiid bayna la joogay Iftin Grammar yani Iftin publication oo aasaasay ba iyagana hormood iyaga wali noo arin cas fiction novelist ka buugta liira sheekooyinka mal awalka ah oo iskaas ma ay hormood u tahay daabacaadiyas ilaa sudameeya yala caruurta waa sheegnay kontameeyo san Cabdi computer technology books iyo wixii la xiriira iyaga laftigooda waxaan ka daabacnay ilaa iyo ma badna tobaneeyo wax ka yar ganacsiga 4-5 comedyga waxa ka daabacan 4-3 buugta kale waxa weeyaan ilaa iyo kontameeyo isku celcelinta guud marka tirakoobkaas aynu haysanaa wixii buug horta noo caawayo mowduucu rabaa ahaado buugta 200 ku dhawaad halkaan saaran yihiin maanta noocan hagaag waxaan ku darsanaynaa magaalada Toronto aan waxa ku tahay yacni buugta la yiraahdo buugta audio books ka buugta codaysan iyagana waxaan ka daabacnay ilaa iyo 10 hadii alla ku roon yahay muusiga Toronto hooyo ah iyo waliba isku jaran caawa waa joogan baan filayaa yacni Yurub baan badanaa tagaa meel ayna cajaladaasu ayna ka saarayn madaxaan ka haysanaa dhinacaas la socda muusiga Hall of Fame iyo dukaanadii halkan caan ku ahaa 400 ayay maaratay daabaceen hadda waa istaageen magazineska iyo newspaperka jaraa'idka waxaa ugu qadiimsan journalka yiraahda Koor waxaan idin siinayaa warbixin ku saabsan horta wax inoo qoran oo dhan basaad yacni fikrad u heshaan Koor baa ugu qadiimsan dalka Finland baa kasoo baxay 87 baa la daabacay Finnish iyo Somali waa noolya journalkaas Somali Press Dambaal Gacal Somali Voice waxaa lagu daabacaa Canada inta badan waxaan filayaa waa si yani in dabar go'ayaan Haboon Gubaad Warsan Bidhaan waxaa lagu daabacaa dalka Mareykanka Kasmo waa journalka ugu fiican ee hadda inoo hana qaaday ee London baa lagu daabacaa yani bishii 2 jeer soo baxaa Isbahaysi Sweden baa waa dabar go'ay electronic dhinacaasiita waa ku xoog badanahay aqabadaha inoo hortaagan afkeena yani farteena waxa inuu farteenu inay tanaado oo tis qaado oo waxa hortaagan koow inaga oo aan tixgelinin waalidka Soomaaliyeed waxa weeye ma tixgeliyo afkiisa fartiisa ogowna marka adigu aad qiimeyso ayaa madax kale qiimeeyaan isgaarsiinta oo dhib badan oo ma garanaysaa marka buug halkan uu ka soo baxo hadii la yiraahdo xagga loo diro xamaaliga ayaa ka qiimo badan ma ka qaalisan ma garanaysaa oo xag dhinac ka qaalisan dirada buuggii
dhibaatooyin kaas ka mid ah laakiin waxa ugu weyn wacyi gelin la'aanta xagga waalidka ka socota in dawladaha waxa jira dawlado farbadan oo hadda maartay nabad yani haysto oo magaranaysa hadii Muqdisho in insha Allah way soo noqon yani nabadii hadii kaalintaasi soo ciin ay daaqdo dagaalada kibxo weyno ma filan hadda maxaan ku yiraahdaa Hargeysa nabad bay haysataa hadii yani wali wax badan ma ayna daabicin inkastoo hadda xogaa bandhigyada saan u wadnay bandhigga Hargeysa laga dhigay ugu weyn waxaan ka ciirnaa magaalada Helsinki waxaan ka urunay in halkaasan fikradda ka aasaasnay Puntland laftigeed wax badan ma ayna qaban isbahays in Soomaalida Ethiopia laftigeed wax badan yani waa ku wadna Djibouti baa wuxuuga yani in wuxuuga fiican sameeyay Soomaali Kenyan wali wali marka waa hawl u baahan in wada sugeysa gaar ahaan waliba jaaliyadeena halkaan hadaan nahay waxa weeye waxa tusaale soo qaataan adan dadkii ku dhaqnaa ee Soomaalida ahaa iyo Soomaalis joog aan dhiraan ciyaaraha iyagoo 150 sano ee ku dhawaad Kenya degana ayaa marka aroosada ciyaaraha joog gabdhaha aad u yaqaanan maartii taxamar ka timid ma taqaan ama argis ka timid ma taqaano jaaliyada aadmeed af Soomaaliga iyo Carabiga way yaqaanan afkooda ayay aad ugu adkaayeen inagu waxaan ku luminay 95% carruurteena af Soomaali ma yaqaanan waayo maxaa ugu wacan Qur'aanku wuxuu ina leeyahay wama arsalna min rasuulin illa bilisaani qawmihi qolow waliba waxa nabi walba waxa loo soo diray nabi afkiisa yaqaana afku marka muhiim way tusaalooyin hadaan soo qaadano afku in sidoo muhiim u yahay meelaha biyo fariisiga afkeena soo hodan yahay waxaan jiraana Bali Jidan Haro Lag Gal War Xurfo Xurfad iyo biyo degan intaasba waxa weyn waa af Soomaali wadada afkeena sidoo hadal u yahay idin sheegaya wado iyo dhabo iyo jid iyo wadiiqo iyo tub iyo surin iyo daw iyo hud iyo halowsi iyo hilin iyo marin iyo toobin iyo sabo intaas waa af Soomaali weeyo waa hal wax bay tilmaamaysaa hadii alla ku roon yahay socodka af Soomaaliga hodan buu ku yahay aroortii waxaa la yiraahdaa jarmaado kalahaad hiraysi iyo hiraabad duhurkiina waxaa la yiraahdaa dharaartii baqool iyo dhaameel iyo dhalandool iyo tigaal galabnimadiina waxaa la yiraahdaa carraab iyo galbeedsi habeennimadiina waxaa la yiraahdaa gudis iyo guur iyo dheelmad intaas oo xilli oo kelmado oo kala duwan afkeena la ay daawad luqad kale oo yaani afka inta yeelan karta 24 saac afkeenu waxaan jiraanaa aroor saacad markayna jirin aroor iyo waaberi iyo barqo waa subaxda hore dharaar iyo harka waa duhurkii galab iyo gadiid cirguduud ama casar liiq gabaldhac ama qorrax dhac intaasna waa galbihii ayay tilmaantaa fiid iyo caweysin caanamaal ama geelis iyo saq dhexe 24 saacadood sidaaseyto ayaa maaratay yacni afkeenu uu hadan ugu yahay yaara musaleer thank you very much Djibouti ayaan bandhig waxaan markaan tagayo meelaha Djibouti maran yani bandhig u tagay bandhig buugeed baa yar maxaad ka shaqeeyay wuxuu yiri maxamedo maanta waan ku xujeynayaa wife kelm soo af ingiriis ma aha imisa kelmadood baad isiin kartaa anigu Soomaali waxaan ku siinayaa abid 8 inuu ciyaarayaan moodi waa faxaran kelmad kale ma aqaan wuxuu isiiyay afo iyo oori iyo xilo iyo xaas iyo marwo iyo maranti iyo arad iyo maqiido bilcaan iyo kabad inta abuu la yiraahdo afkeena maartay marka la isku daro waxaan soo qaadanayna erayada la yiraahdo barbarada ama lamaanaha af Soomaaliga wuxuu ku yahay hodal midna habra waxaad maqlaysaa markay gabar ay maartay gabadha fudleyda ku dhagaad na kale far iyo suul lagu qaad far iyo suulka yaani wixii baa la adkeynaya ee wax weyn ma aha labadii moogtay laakiin afki baa lagu xafidaya af iyo adin qad maqlaysaa yaani waa la isku kabaya ama waa isku macno ama waa kala duwayn ul iyo diirkeed af iyo adin far iyo suul hoog iyo halaag kud iyo kaar dig iyo dab nama waxaad u digi dambaleeda maanta inaad aniga wax iga qaato qoomamo iyo ciil goor iyo ayaan habeen iyo maalin goox iyo gurxan laf iyo lud qac iyo baaruud qoob iyo qaylaan isku daray xinif iyo xafiiltan jaan iyo cirib meel ay dhigteen ma oga if iyo aakhiro naakir iyo kalbaan ku iri dabar iyo hoggaan saasoo kale afkeenu yacni wuxuu ku yahay hodan kelmadahaas waxaa la yiraahdaa barbaro haddii la isku daro kaasuna waa dhinaca waxaan jeclahay marka book review faallo inaan maanta aan laba buug aan soo qaado mid waxaa la yiraahdaa murti dumar gabdhaheena suugaanta ay curiyeen weeye
kan kalena waxa la yiraahdaa diiwaanka maahmaahyada 2000 maahmaah oo macneysan baa ku qoran. Aan soo qaadano gabdhaheenu horta ma gabyaan, ragga umba u maleeyay inuu gabyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa gabdhaheenu inay ka murti badan, inay ka hal abuur badan yihiin ragga. Bal aan soo qaadano maanta. Waxaa jira halkan laba gabdhood oo mid waxaan kula kulmay Jabuuti, gabar yar weeye oo ma garanaysa Faadumaa la yiraahdaa, telefishin ka shaqeysa markii ugu dambeysay. Lug ayay ka murkacatay iyadii hooyadeed oo wada socda. Hooyadeed ba mar ka naxday oo aad yacni xanuunkii hooyo hooyay marka u tirsay. Intayna u tirin saddex sano kadib ay aragtay gabar iyada la mid ah oo maaragtay intay kuftay iyadu way murkacatay, jabtay. Gabadhii marka meesha ay ka sugeysay garowshiyo iyadii baa hiifi haraan lagu yacni lagu bilaabo yurnaada xaragoonayo isqalloocinaya maaragtay. Saas kale ma garanaysaa, gabadhii ma garanaysaa. Hooyada markuu xasoo xasustay iyadii siday noqotay bay u tirisay Faadumaa in gabaygeedii oo aan idiin akhrinayo hooyaa la yiraahdaa. Waxaan malaynayaa waa gabayga kolley baan arkay xadanaabkiisii ku bareejin kara, inkastoo yacni hal abuurkeed markaa uusan aad u cuslayn, laakiin ujeedadu waxay leedahay Faadumaa yar sidan. Faadumaa Maxamuud baa la yiraahdaa, marmar waa casumi kartaan halkan oo kale maaratay. Hooyay la-aanta imisa halaaba u hoggaansa shaydaan, imisa huruufii hanjabaad iyo ciil qaba, imisa hantaaqmo heeri aan qaadayn hooyay la saaraa, imisa habaar qaba, imisa lahiifaa, imisa hayaanada haydaaru dheer tahay, halbowlaha naftayday dhiigga kala hagaayay, hamigiyo dhaqaaqay himilada wax aragay, hafhaftii waxqabadkaay heshiiskeeda dunida xareedo. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanlahow barnaamijkeennii codka jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay qaybtii labaad ee bandhig buugeedkii shirkadda Sconsam ay ku qabatay magaalada Toronto ee dalka Canada. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doono anigoo ah Muxidiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, amaan Allah.